bandhigga buugaagta banaadir oo sanad walba lagu qabto magaalada muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loo daafuray waxaana xadhigga ka jiray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed filip iyadoona lagu soo bandhigay goobta buugaag kala duwan kuwaasi oo ka hadlaya nolosha iyo waayaha dadka soomaaliyeed waxaana munaasabadda ka soo qayb galay bahda qalinleyda wasiirka warfaafinta soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay madaxtooyada ugu horeenna waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha gobolka banaadir cumar filish oo sheegay inay mas-uuliyiin iska saari doonaan dhiirigelinta qoraalka iyo bahda qalinleyda istaraatiijikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka banaadir da'da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 188 ayuu noqdeen inta iskuulka aadana waxay noqdeen 212 bulshada akhris qoris la'aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo horumarinta bulshadaas culays intee la'eg ayay nagu keeni kartaa qof kasta maskaxdiisa dibba ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro wasiirka warfaafinta cusmaan abuukar dubbi ayaa dhinaciisa sharaxay baahida dadka soomaaliyeed u qabaan qoraalka iyo muhiimadda ay leedahay ummaduhu waxa ay ku kala horumareen inta ay wax qoraan iyo inta ay wax akhriyaan waana nolosha aasaaskeeda qalinka iyo qoraalka iyo akhrisku rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuu ku bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaq aayadaha ugu dambeeya ee qur-aanka lagu khatimayna waxaa ka mid ah aayadaha deynta oo ah in waxna la qoro waxna la yeeriyo waxay ku tusaysaa qiimaha uu qoraalku leeyahay waxa kale oo ay nolosha aadamuhu bartay in qalin qoraalka iyo qalinka iyo buuggu ay yihiin waxa keena horumarka bulsho bandhigan waxa uu magaalada muqdisho ka dhacayaa markii labaad iyadoo ay soo abaabuleen midowga qorayaasha soomaaliyeed xamse raadiyey warbaahinta qaranka muqdisho